Koonkan aadmiga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa Kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa Kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soomin dhageyste dadku waa Kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii Kalamaan arreer Kalamaano kulun zintin geega anan korasiin ko koy korjirina kaaya lan leke kooyoni wal kalaan kale wal leere ma iin keenireen baadigay madayo war ma ogaatay dalka intee ka magnaad wax badan isbedeleen arzo arriyadaha maday meel dheer ma jirin dalkana kama magnaayna waxa uu jiray meel adoogu aaw yahay aada habartu ay tahay digaar kuna ariir yahay dabartana ariiray oo ayaamahan jiray abdullah waxa warkaaga u gartay maday anuu wuxu duraan ku maleeynay inuu ayaantaan gasarta jiray istaagfurullah ee baa gasar han lagu ridin war gooyeyeen bensiliga siibi gansar maysin arne gasarti yonay gooymar intee dhahayto galgalada yaal seenari warmeydan fahmine maday Soomaaliland waa la aqoonsaday buu yiri warmeday adigaan fahmine raysul wasaaraha waa la ansixinayaa buu yiri aroo doorasho qofii colaa la qabanaa ma siri maday harta nimay raysul wasaaraha waa in la ansixiyaa haye cidii diidana waa in la kala diraa haye sababtoo ah waqti la isjijiidaa oo ma harin war aanu baarlamaanka waxaan dhihi lahaa baarlamaanka dalkeenoo bilowdi dhameystay raysul wasaaraha buriyeenkan kale bedelaya barigo hor yimaado ma baas garayni tolo misa way ka baxayli warnamiyow رئيس الوزراء غير مركي لك لك دجي رئيس الوزراء ريتي لمغابي ان همبليه هي كدنبه ما هيس اي كدوي جيدكي انشق اون اورني مدي ميرو بيي غدوددي ادي هيدو كو غويتيكي رجده مركي دماتي حد اي غور انا ناولاي غير كي كا غابي اي مايكي ارمدو رئيس الوزراء روب لا ليره دا متقانيده انتيد مقنيدان لمغابي انا كن هردان كو جيرني اريا مدي ساقو ور ما هيسيده مدي مرس salo doorashada qof iyo codka ahayd madaxweynuhu uga baxay waxa uu yiri shaleedeya shibleyhaade shanti salaado tankile idaafte kuye abdullah maday waa tanaasul raisul wasaaraha waan saxinaynaa miyuu ka wadaa shiido bogsowa shimbiro in weere intaas ma ku dare warwarka waa iga dhaxgashayna waxaan lihi lahaa umur waliba yoomkeed ayay yofil bixisay yelki iyo dabeelihi rogmaday uu canaan jiray yidi diiladeenni haddu yimid warkeedii yaaradii jarye waxa ku xigi yala la xroobaade yeera olola gaawaha hadda loo yabyabayay gaajadii haddeer yumbani mooliyaga ayuwane wax soo saarkii aan biyo dhawaan yicibe waa muushe yatiinti insha Allah haday dhalag yabaqleyne yada wada jira qarnimada ku yir bixiyane oo yelamsada aar iyay ka celiyane yacdu sawo hawoon dhowrahay fulay raahdiine ku yotaa minnama guud yur iyo kala tag yahu hordaleen yahas gaadi yahu ma yasiin male walaari abwaanki hobiyo ko koyo war kamay baan goraday ha raisul wasaara dhanko wala aan hal aan sahiyoy war abwaanka risi jacaro ka yimide waligiis hobiyo ma tagin ilaahay oo riski aan gelin arya macluulow riski waa mid kaad buu ala soo carartay inaad ka duceysatana garad u leedah aryaadaha wariya dhamaantis anigu waxaan dhihi lahay raisul wasaara roob la waxa u taala shaqo afar bilood oo afar sano ka dib bada muga anigu u hanbaliyay maayo waase ugu duceeyaa in ilaahay u fududeeyo waxaan dhihi lahay oo raisul wasaare roob lahan rarka uu yaal raabow laqad raisul wasaare roob lahan rarkan uu yaal raabow laqad war baarlamaan inta la gaarin raisul wasaare kalmaan aan saxisay warnamiya walaa uusan jiraan jiray geeg dhan guraasan langomaday mursal leera jili leera waa rooga sababtoo ah raisul wasaare kan koray todoba dagiido ka ridi kan shan dagiido kan si doone nisuureeridin arada reer kalmaan oo maanta raisul wasaare waa ansixideen laakin waa idin aqaanayo biryaad xaqad doontiin war gooyo hore wax loo yiri nin xil qaadayad qad war masuulka hadda wanaag sameeyo kalmaan waa sheegtaa wanaagiisa hadda xumaan sameeyana dhaliishii say sheegtaa horena waxa loo yiri dhaleecada mar waa lagu saxaa madaxda dheegowe dhadhaabaha ninki hoos galshay dhahan qariya anuu kaleeba raisul wasaare waxaan kula dardaarmi lahaa madaxweyne farmaajo hadaad kun jeer wax ka yeesho asaad hal mar wax ka diido kunkaas jeer kuugu dulqaadan maayo aad wax ka yeeshay halka mar uu kaaga taqalusayay iska ilaali arinta raisul wasaaraha haatan ee la hanbaliyeynaayo haliye iyo midku hoogan noqon waan hubsanaya war lanka raisul wasaaraha isan hanbaliyeeyo haytan haliye hoobanaga dalkiyoonay dadkii diinta anfaadoona hoobus humaado
كان غار فور ولا بور كورجا كل دران دريانه كاري وانا برلمانك وحان ليه لها بل شاهدين سوغي سو دد باد بلن او قادين بابا عدا ميدق باد كتاب ولا بريرتين بالله ديو دارت غشير ما اها بين بين ادون كنا بوكار ما هي كيدت باقيه وبرين غشينو دوا لغا بخايا ادين كون برار هرسغي بلك تيغينين او برمدا با سوماليا شعب كان بايوف وا رنتا هورا وحا لو يري نيمبا و خو دغان يا هلكو داعاد كغا هرو انا وحان كو داري لها هو دتكان يو داعاد او رابا تلكونا كي ديبو ديسا دتكان يو داعاد او رابا تلكونا كي ديبو ديسا عبد الله شرب كاغا وحان او غرتي انو رئيس الوزراء انجينير ياهي دلكان او ديبو ديسي دونا انين وركيدا ولي بان غوراداي ها انو فوندي بالغا مونتي اديتا رئيس الوزراء انو دل دي سلامه ديرني انو دورشه قبطه لا يربا عبد الله راغا وحو يرا الله ون حريسته تا كور هدا انت وانا يو دسمان كقبسن دانت هذا اديا كيكو سو ديراي با واليدين ديليا مركا دلكان قفكان ديبو ديسين ما دمنتو سو قايب قادانيا ورايو كلميه واخا مقلي جيري هدا ان حلكه قايب كنقون waxaad qayb ka tahay dhibaatada waraanigu seeftan kala maane labada af leebaanaba nacay waraadaad in goon ku mashquulin kala maane iyo kulmiyaba waxa idin kaga filan kulama jirto kaamana jirto markay rabtaa ku qaniintamiya war hees wasiir bayle sameeyay waxa kamid aha dalku hore ha u socday ka daa hooska qariinka bayle hees ismay ba ka dhimanay day waa israadiye bahashir aamsiga ka daaya warnin kale oo bayle ku taageeray malaha wuxuu yiri dalku hore ha u mare ka daaya hoggaamin la ahsan aryaadaha bariga gudoomiye aqalka sare abd xaashi abdullah iyo lugay haya la arkay majid gooyoyinka yaa ku tagay horti wali jir ilaahay ba aga laakiin waqtigi nabad inoo dal dadka shal reebeyno irto ku yiridaayeen wal rooga war mar hore abd xaashi aqalka sare albaabada laga xirtay haddana majidadka loogu daray war abd xaashi asagii qeyray shal way kulmeen meesu taasiyeen ama xageen ka bilaawnay dhahayeen waree kala maalo idinku wax ma hubsatiine gudoomiye abd xaashi maanta abwaan abd dhuuxo xanuunsan ayuu soo booqday asagoo lugaynaya warri Soomaaliyeedu suugaanta aad u tixgeliya wuxuu yiri sidii qaranku u burburay waxeeso murti taabanaysa darajii xiliya mudanaan ka dhageystay war heesaha dambe jacaylka soo baxayba heesta naftaydu nafbay rabtaa naftu nafkale rabtaa baa ugu macaawana isla Cabdidhuux war qeyr isagoon abwaan Cabdidhuux soo booqan oo dhacay talo farmaajo iyo roble ma yagoon booqanay dhici doonaan iyaguna akusaadin afkaal la ku naqo arya war ma heesida haqeela dhaamina waxa la yiri waxaad barata waa baaska wareed iyo kulmiye may ka dhageen sida jiray nabadii nolol wal iskiirin ahaayeen nabadii batay nolol yaa herti laakiin kii aan hatana nolol la naftiye lugfay lama ka teegan warwar ma hayside qeyra waxa la baxay amaanay iyo adeeg aryaadha qeyra muga xilka laga qaado miyo siyaasadii ka baxayo xawaalado furtay kullay may la aray darawalkii wareera naamlee inaga busteejida seede warwar ma haysana xaray saqdi dhixi aroo roob ma yimidne ana naftay hajeeday hurishay dheegay war hurusha hurushaada ma hay miina mujaahida yaqshid ka kacday waxayna la kacday saddexdin inay aasay aryaadha kuwa balaayada rakibaya xalay ayaa ka ay la kacday waxaan dhihi lahay wax dhanbaad shirqool soo wadiye keeli shaqilida dabki aad sidaysay u hadaw shiilay hilibkaagi sugre abawayo farin lagu shifabaye horor ma isine shabaab waa ku yaabeen hor dhusa marab turiyay taakana waa lagu dhaalmada la yiri hada bulacla ma la yiraa hada baayda ka yareysa la yiri aryaana lamada dhinaca bulacla isku helay baaydu yay ku dambaysay garo he laman ninka ma wada qosilise arada war ma haysine Soomaaliya waxay tiri doorashada Soomaaliya ka dhacaysa nama qusayso dal madax bannaan oo gooni u taaganna waanahay aalamkaanu ku dacweynayna wixii farxna la soo galo aryaana anigu waa ku wareere stationka caalamka ee loo dacwoodo inta uu ku yaal war suldaan geedigaabo Soomaatagaali wariyaha Soomaaliland Taiwan bay saaxiib la tahayaan idin duqayn inay ka jooga wariyaha Soomaaliya bay Ethiopia saaxiib la tahay walaalkeen abi Soomaa waayaan ma aragtay war madaxweynaha Soomaaliland wuxuu baarlamaanka horgeeyay xeer ka hadlaya suuqa ganacsiga xorta oo laga sameeyay magaalada Berbera warnamiyo maysin warsaday abi Ahmed Gansabti bedelay wariyaha saaxiibada Soomaaliland maxaad imaraadka uga reebteen arada dakada Berbera hadda kadib 10 malaa qaaday miya wari awlada faana aan gurto aadi hore guurstay metro wari ma sartay naga carootay saaxiibada Soomaaliland magu biirtay horta ariga qadar aba noo joogtay xan masar ku falayna wari ya turkiga ka muhiimsan masar waban wari ya sidoo kale wari ka hadlin dil arwaana dibadil ha warwaadin zain
جيه.